tiyaa shay islaamahoodii baa naftiida ha ii keenay, waan ka fariisan waaye, waan ka kici waaye, halkan fariisan, halkan ha kicin, halkan weelkan xal, halkan samee, ina yar baan madax xal iga garaac. Kasoo baxsadayo islaan adeerkay qabo ayaanu imi. Islaamihii abtiyaashay qabi baaba la qaatay islaantani lugtan saa u qaaday, waxa la yidhi ala biyahan halkan daadanaya, maxay masixir baa lagu shubay, sixirkuna muxuu ahaa eedo. Markaasay halkaa waxbaa yaala, sixir baa halkaa lagu, dadkaas ha salaam, qofka haddaad salaanto sixir buu kuu soo dhiibaya. geli hore islaan gebigeeduba islaan gebigeeduba babisa ku jirtaan u tegey قرعه islaantu qaylo hal yaad halkaa salaantay, masixir baa naa lagu soo dhiibay, naa biyahan meesha ku qabtay masixir baa say u lahayd islaantiina ka tegey. فاطمة بقى لك صوت ريا كصوت ري ايه islaantii markaan ka tegey sheekadii wiilka, sheekada wiilku taahad. islaantii markaan ka tegey ayaa waxa dhacday sheekadii wiilka habeenkii dhaweyd laydin ku dhufay. islaantii markaan ka tegey waxaan u tegey inaan ilmadeernahay, dhammaystiran tal laydinla soo socodsiin doonaa hay inantii aanu ilma aan ilmadeernahaan u tegey, inantii markaan xoogaa la joogo tamaandho noqday, maxaydiino oon tamaandho noqday, oon bislaaday, oon gabadhii la beerbaca noqday, oday ay wax isku yihiin, oday weyn ah oo Maraykanka joogo 60 iyo siyaada jira bay isiisay, يا bay isiisay. waxay هاي ku tiri war gabadhan yar, gabadhan yar ها ee quruxda badan ee gurigayga joogta baan ku siinayaa. هاي markaasuu dee waayey heesi, 2 nin 3 nin baa u yaadhay gurigii. reerkaygii lamay hadlin, hooyada iyo aabaha iyo magaalo kale degay, walo aanan anigay soo korsan oo aanan is aqoon, واقرت lamay hadlin cidna lamay hadlin, odaygii bay igu meherisay. اوميدا كو بحسي dee meher xad oo kale waxay u yaadhay odayg Maraykan buu joogaa, markaa anaguna jikjikaan joogna. odayga lagu waxay siinaya u yaadhay marka odayga la isid yaa, odayga lagu siinaya Mareykan jooga miya odaygu Maraykan buu joogaa. waxay hay ku tiri intay la hadashay war gabadh yaro bucbuco cado sidana ila joogto, kanoo tamaandho noqotay dee bislaatay, isku bislaatay ayaa ila joogta gabadhan aan ku siinaya. wariyahe odayaashiina daanyeeray noqday way ka daadsatay hay waayahay buu yiri, 3 nin bay gurigii keentay, meher ma qabaltu dhe, ma ogolaatay ninka. ha waan ogolahay, waan ogolahay dhe bay igu tiri. ha waan ogolahay يا odaygii, waan ogolahay dhe, ha waan ogolahay, odaygii baa laygu meheri. واقف ma baqaya sixirka ya rasul taleefan yar bay siisa, waxay ku tiri odayga halkaa kala hada, wuxuu ku dhaho uun uga jawaab sheeke ma aqaani. waa markii iigu horeysay odaygaasi halkaas ugu dhaha idhunka, markaas aan ku dhaha sidaad u jiiftaa, markaasaan dhinaca midig أتكاتي دينا أوغاتي أوغاتي ما لسي دادو تشتا وعضيقي ها يتشير كاوتي سيدادو يبسان أنت كوبايد أهدو يا فاطمة سيدادو أنت ها كاميرا تفرو كلها حاجة وسيسع كلها حاجة وسيسع كاميرا مجرتو عقا كاميرا مجرتو تلافن كي رايق عانت ويا أنا نوكي وقف يدي قد قفل كذا ايهي. شي هاي markaasuu yiri sidaad u eegtay, markaasuu waan cadahay, waan buuranahay, waan هاي qurux badanahay, qoor yar cabaadhi la baan leeyahay, kuba baan leeyahay, qaar ka dambe ka waran, qaar ka dambe waan ka dhisanahay, laymuunta ka waran, walaahi geedkii laymuunta way bislaatay, weli may raaricin. halkaas odayga waxaas, markaas waan ka qajlan, xusay odaygan baase in kaarta qaba, lacag buu soo dira. markaan habeenka u sheekeeyo lacag buu duc ka soo siiya gabadhaasi, lacagtayada qaadata, shilinayga ma tusto. سو أديكن قلنا هو ربع قعمة هو كمان يقول هاي شيلين ايه ما تستا هاي اضيقي ما انت دم بوا حنسير اضيق ما كصور هوت ميل كوكو وصور دي سوارك هو اضي وين اضيق شو جبوبي مركاسا وحنسير. عليكم السلام ولا شو مركاسا وحنسير اضيقن اضيق كان حدد دورسته وكوي ما دوان ايمان يا بيغير هاي waxaan isiri odaygan hadduu ku yimaado ood guursato wayba kuu dhammaatay, kaniba hadduuba la ku saaro ama jeeni ku saaro khalaas. waa garti odaygii baan la hadla, waxaan ku yidhi walaalo lacagna weli shilinka maan arag, waana هاي u meersa waana u sheekeeya walaalo aniga waxaan doonayaa inaad i furto. markaasu yiri yaa furina inaad i furtaan raba. ها markaasu yaa furina markaasaan ku idhi ha inaad furtaan raba, anu oday weyn baa tahay, waad iga weyn tahay, kuma qaadi karo, adigu culus tahay, inaad furtaan raba. واي مسك markaasuu dee oday weyn inuu yahay un baan arkaa, ama inta kiilu yahay oday 60 iyo biyo jire.
هيا أبوكي ويان markaasuu igu yiri oo lacagtaydiina oo lacagtaadu maxay ahayd lacagtan bil kasta kuu soo diray walaanu lacagba ma arag walaahi weligay $1 aad leedahay xitaa maan cunay iska kayso fur ومسلات markaasuu igu يقول أكل خدمة ها gabadhan iyada way iibsatay bil bay igu qaadataa هاي markaasuu igu u sheegtay saa markuu ku dhaho saa dhaho markuu ku dhaho lugta ka waran lugtu waa dhe ku dhaho markuu ku dhaho iyada igu tiraahda waxay igu tiraahdaan ku idhaahda lacag هاي bayna igu qaadataa دقيقة أنت وصار كتير هاي أنت وصار سارسة هاي ماشي يتراضى يتر سون ثمانية هاي سيدنا وحان كوري ما عندي دم وحان كوري أنا جاي سافر وحي يقول أول عقد هدينا أول عقد هذه أنا ما العقد ما كارك ولا ولي جاي حل دولار على هذا والله ولي جاي ما عني ما أنا أركن العقد هذا سافر رجع شو يقول وأنا إيمان يا مركان إيمان تو أيام كفر يا مركان سان كور إيمان يا آه وهسير ها كور ما إيمان يسا رجع شو يقول ما عندي تنوع عسى تاريخ تنوع عسى إيمان يا هاي واي هبان كوري تاريخي وكسب بيجنا ayaan baxsaday hargeysa u baxsaday واقرت reer baan u shaqeeyey shaqaalaan iska noqday xoogeyga baan ku shaqeystay balaayo kuu timi waxaas aduu kuu yimaado uu ku boqojinaya kii ku odhan jiray taleefanka khaatiyan kaga taagnay ka cararay odaygii odaygii markaan ka cararay gabadhii waan la socday waxaan ku dhahay walaalay warqadda ninkaa iga soo qaadaana doonay inaan reerkayga kuu sheego waayay igu tiriyo ninkii warqaddii kusoo furiyay bay igu tiriyo warqaddii iga soo qaada ما قبل لكم يا هاي imaam qaba waxaan iska baranay facebook waxaan iska baranay inaan kale oo isagii kii ka yar laakiin oday ah markaa ninkaa la igu meherinayo muxuu idin 17 sano jiray anigoo 19 sano jira yaa kolkaas un bilyan dhanaanta ku soo baxay markaas un bay cambu iska farfadhiist nin hay caafadhida dhigeen deetana waxa dhacday maalinta in aan 19 sano jiro oo aan markaa aadee shaqaysto yar xoogaa ishiina ii furantayo aan maasha allah ahayo ayaa waxaan isbaranay inaan facebook iska baranay isla maraykankii jooga oo aan waxaa isku deegaana kasoo jeedno oo waxaanu isbaranay adigu kii 60 iyo wuxuu ahaay 40 kani 40 jir ah adoo de soo bar qaato waxaan kuriyaa hay hay ha hay inankii sheekaysanayo inankii sheekaysanayo inankii sheekaysanayo wuxuu yiri walaalagan ku guursanaya waxaan ku dhi waaya marka waxaan sameeyay shaqaalahan iyo waxaan aad kaga bixiyay ninkaas hadduu ku guursado uu ku kaxaynaya laakiin aniga waan arkaa inuu nin iga weyn yahay jacayl iima hayo هاي ninkii markuu yiri waan ku guursanaya waayahay xaafad ayadii buu la hadlayo xaafad ayadii xaafad ayadii ismaba naqaanaba aniga ayadii bay soo korsatay marna reeraabtigay marna islaantii eedaday adeerkay qabay mushakiyada ahayd marna gabadhan de iibsatay meelahaasan weli jahaa tan waa ba shaqaystaa waxa uu ku shaqaystaa هاي ninkii wuxuu yiri xaafadeedii buu la hadlayo waa laygu mihiriyo markii laygu mihiriyo wuxuu igu yiri aniga walaalkay baa imanayna walaalkayna gabadh buu guursaday hal guri baan wada degaynaa labadeena qoysba ha hal guri baan wada degaynaa labadeena qoysba waad sabaranaysaan gabadhii buu igu soo xaday gabadhii waan sabaranay way soo degeen jigjigaan tagnay hal guri ayaan wada kareysanay waa garti halkii guri markaanu kareysanay odayga hoosta waxa waa shimaan يا ha iska ahaade hay ha iska ahaade ha iska ahaade allahu musta'aan ay gabadhi gabadhan markaa anigu gabadh shaqaysato xoogeeda ku shaqaysato cuntadna ukaadi waa wiil dhalinyare odaygii waa la geyimid hay 40 buu jiraa kan kii waa ka yari 20 sano ka yari anigana 20 sano iga weyn aniga ma ku lama laabmaya waxaa maba aqaaniba ha iska ahaadabe waxaan ku oriyay aniga saasuba military igu yahay kumana aan gelin jacayl iyo waxaasna iima geena waxaas leeyahay bal hadda inuu dhoq ku dhoofiyo hay waxa dhacday gabadha markaa walaalkii soo guursaday waa naag weyn oo aniga iga weyn markaa anigu inaan yar baan ahay gabadhan waa gabadh sacadeysa oo kareema marsata dabka iska ilaalinaysa markaa waa garti gelin horeba madbuqad xaadir ka tahay هاي ha markaas waxay ugu tiraahda walaalo adigu inoo kari cuntada kicada inoo kar anaa gurigan ka shaqeynaya maankana intaan cuntada karinayo anigu markaa gabadh soo shaqeynaysay baan ahayo cuntadii hargeysaan kusoo barto cuntaba cunto ayaan ka soo dejiya هاي markaas waxay ugu tiraahda inoo shaqeeyo adigu walaalo madbax inoo gal cuntada inoo kari halkan bacays ku xidhxidhaysa intaan cuntada karinay anigu kareem iyo sacadeyn waxa shaqadaydaba maaha kalarkay original baan ahay فاسلين تاديك وحبك ودانت هاي ايه جاسلين فاوحفي ما دافعت واقف دي تانا
halkii baan cuntadii kaga soo tuura. Cuntada markaan miiska dhigayna marku yiraahdaan cuntadu walaahi maasha allah cunto macaan baad karisaa, ayay ninkeeda waxa ku tiraahda anaa cuntada kariya. Gabadhan yar ma aragtay ee walaalkaa qabo cunto ma karin taqaan, uu ku khasaare adhaxdu kaga jabay. ايه markaasay tiraahda markaasi walaahi cuntada maadaa kari, haddaan cunto idiin kari idhaahdo farxal bay soo walaaqaysa, ma karin taqaan. يا naag maxaad ku taqaanaa haddaad naag u ammaanto cuntada yaa soo kariyay, aad tiraahdo way ka maseeraysaa soo maaha, ها way ka maseerti. deedna waxay ka dhaadhicinaysaa ninkeedii inaa cuntadan iyadu karisay, anigu dhoocil yar aan ahay, ninkan lacagtiisa aan ku galay, dhoof aan ku doonayo, laakiin aanan xabad cunto ah karin aqo. way بلعبتي هي isagii baa orday oo ninkaygii buu tago, wuxuu ku yiri gabadhaadu cunto ma karin taqaano, odhaxdaad kaga jabtay, dhoocil yar baa soo guursatay, lacagtaadii dhoofkaagun bay kugu gashay, sidaa ogow gabadhaydaa cuntada karisa. بروفيان هاي habeenkii dambuu ii sheego, wuxuu igu يري cunto ma karin تقاند waxba ma qaban تقاند maxaad aniga igu gashadaan cuntan, maxaad ku guursatay cidla qoqoqow, maxaad ku qooqday. أديك كده markaasaan ku ihi ma anigaana cuntada karin aqoon. markaasuu يري ha aroortii markii laysku yimi baan ku ihi dhegayso dimaashi iyadoo isaa loo fadhiyo, هاي cuntada maanaa kariya mise adiga kariya. markaasna aniga karino cuntada, ma cuntaad karin تقاana. هاي markaasaan ku ihi waayahe hadalkiya soo gaabanba oo ganba ka siiyo, ها cuntada adigu kaaga walaalo u kaas dimaashigay cuntadaada u karso, aniguna ninkaygaan u karsanaya, haddaanan aqoon iyo haddaan aqaanaba wixii tamartaydu i geyso ayaan u karsanaya ninkayga, aduguna waxaaga ninkaaga u karso, maxay wax isugu karsanayna, waxaaga أورفت gooni u karso anaga waxaygan gooni u karsanaya. هي gabadhan iyadan cuntada karin aqoon. markaa فريد بقى تاكو سوى فاطمة يا عارو والله يا gooni baan ugu kariyay ninkaygii, iyo markaan gooni ugu kariyay isagii u karisay waxay lugta ku walaaqday oo toddobaad casho iga maqnaa, ayuu maalintii dambe ii muxuu yiri dumaashi walaahi cunto xumaa i dishay, maalintaad kala baxdeen baa cunto مشتا iigu dambeysay. مشتا ha هاي maalintii aad مستنى kala baxdeen baa cunto iigu dambeysay. xaasidad weeyaan dumaashiyo, waxay rabtay in lagu furo, laakiin aakhirkan arko tan iyadaa baxaysa dumaashi cuntada sidii iigu karay. ladnaanta lamaxaan karay Soomaalida turaada hey ha markaasaan ku ihi dee markii horena walaa idinkaa kibray, markii dambena haddana adigaa soo noqday, aniga si kastaad haddaad xuntayda wanaagsantaba dumaashigay baa tahay, cuntada aan karinayo walaalka markaan soo dhigo dhinaca kalaga واجد waayahay buu yiri, cuntadii sidii aan wada cunaynay halkii aan wada joognay. ninkaygii markaa uu aragay xaqiiqadii, waxaan ku ihi walaalow dhegayso, haddaaba lagu قضيتك soo dirayaaba. فضت مفهوم مركا جوانكو قاتل محو يعني حوكي اوكي هذا معانو كرسي حلقة شاشة أنا تورتي شاشة سيدي عاوني أنا توري نفاضمي فهمي قراع شاشة قاري ان تي حالين حدو آخر كون دين دمي دونا حتى نفيد دمي نو إبغاس قسالة صوح دو دي كسو عين دونا أضيك إيجي مفيدينو. تنبع عنكو قبل لكو صدري مركي ها دبل وكيري أريد يي إمن كاني قاسكي قرصة قاركو هاستي وحن كودو ديغيسو إمن كابا لغو صدري أنا قنولي وحبا كودالي. هاي oo aad leedahay cunto ma karin taqaanid, maxaad ku qooqday hadda baad leedahay. aniga hadda soomaad arag waxaan guday waxaan galo, haa may gabadh fiican baa tahay, maad karin taqaana, may wa iska hadlaysay, may dhegayso, baan ku ihi hadaba intaad aniga hanti ii samaynaysid oo ama aad leen ii xiraynsid ama wuxuunaad ii qabanaysid, anigu aan leeyahay uurku ma qaadayo. لكن سلطة بدو ha sanaanta waan kuu laakiin uurku ma yeelanayo. markaad aniga meel hagaagsan geysato oo reerkan iyo waxaan dusha ka saaran waxaan aad iga bacalkaysato ayaan ilmo kuu dhalaya. talaanta marka ma waqti go'an baa mise maya salaanta waa okay, laakiin sida waxyaabihii kale ilmaha lagaga hortegi jira, ka hortaga ilmaha jira. haye waayahay buu igu yiri, igama buu gelin bahaayo maya. waayahay buu igu yiri sidii baan samay, ilmi baa iska ilaali. uu noqday markuu saa u noqday guri buu iiga soo dhisay jigjiga. واضح gurigii markuu soo dhisay alaabtii buu iiga bedelay, alaab kale ii soo dhigay, uu ii yimi. ilmihii koowaad baan u qaaday, waan umulay ilmihii. ilmihii markaan umulay uu yimi waddankii buu yimi, ilmaha yar maadaama isagu 6 sano ahaa, safaaraduu tegay sharcigii buu uga qaaday, dacwad buu anigana ii xereeyey. uu soo noqday, soo noqodkii labaad ayuu wuxuu bilaabay, ma intaanu soo noqon buu wuxuu bilaabay, naa naagaad raacdaa, naa saaxiibaad yeelatay, naa guriga ma fadhidid, naa walay soo sheegay, na xagaad martaa, na xagaad istaagtaa, war xagaan istaagaa walaal, war meelna ma maro, war naag saaxiib lama ihi, war gurigan fadhiya. soo nigan ilmo yar haysta, soo tan lugteedii gacanteedii isku xidhan tahay, na maymayso ulahaa. markeeda muxuu yiri, dacwad baa ban kuu xireeyay, barses baan kuu xireeyay, kaba kaaleba meeshaas, meeshaa waa ban ka shakiyay, jirtigay kaale arday sababa kaale.
أدكاتي أدكاتي حنون بطن واي عرض دنكي سبب عرض سببان إيمي عرض سبب مكان إيمي oo aan cabdisababa joogo oo sidii u qayrinayo oo sidii ii maagayo oo sidii wuxuu doono u leeyahay oon isleeyahay qushiya ninkani intuu dacwadaas uu kuu xareynayo wuxuu doonaya ha ku dhahay hayay ku diirin hadalkiisa iyuu ku damqid aan leeyahay ayaan subaxii dambe goor barqaan soo kacay oon cunteeyo quraacdayo inanteeda quraacsiisteen habi iska hayana iga qasbayn oo iska faraxsanahayo jawigu ii dhigay wiigga aanu imaagin oo kelmadii odhan oo noloshu habi ii ahayd unbaa facebook bii furay muxiidiinow waa ninkaygii oo aroosa oo meeshii uu iga soo raray gabadhka guursaday adkaatsi oo fogaatsi haye meherkiisii meherkiisii ba facebook gaba hambalyadiisii ba haysta gabadhi hebel hebel oo guursaday heblaaye hebel ya gabadhi dariskaaga ha waan maayaabay ma indhahaaga ma isagiiba umuu guursamay ilmihii koowaad adigoo u dhalay maxaa inaga galay Faadumo ina kaxee horta oo ina ma ka guursaday deji ha isa screen shot baa ka qaaday marka taleefanada waaweyn baa markaa soo baxay facebook oo waa taleefankii baan screen shotkii baan ka qaaday waan u diray markaan u diray waxaan ku yidhi walaalay dhegeyso waa maxay waxaani dee haa waan guursaday waa gabadh waan guursaday aan ilaahay baa ii banayay inaan guursado حكيت شو oo كتفات miyaad guursatay يا أرض سبب ما كديسيت فاضمو ماي واان غورسدي إلهي با إيبنيه هاي إلهي با كو ماي ولا ها ها وان غورسدي ما ولي با كو كلا إيه حارسناي أدو كو هلكا غاچو واي ولا لا إلهي ها كو بركاي هاي تلفون كي ما كو دغاي تلفون كي مر كان كو دغاي واد واد كوبني سانن كاغيو هادونا دارو سو تاهي نا غورسدي ولي با هادكا ادي كو يري واد غبر كاستابو يدريني سحنون كان ايه waan guubtay laakiin waxaan isiri isduduub ulaq sulayn ma sugaysid ha soo kuma xareen ha inantaadana soo mahaysato sharcigii ha inta adiga waxaagu kuu soo baxayaan wixii isduduub ulaq wuxuu guursanayaa ha guursado waddankii buu yimi gabadhii buu la aqal galay 2 toddobaad buu la joogay uu yimi markuu yimi maan xumayn waxba kuma odhan wuxuu hadalka bilaabay ima jeclite ima rabtite oo ma masayraysidee oo maxaad masayri weyde walaal haddaan aamusanaba afsalax ku dheg haddaan hadlana waa sidaan labada dhinacba ii daran maxaan samay soodii markaan kula hadlay adiga lahayd ilaahay baa afari banay ma markiis inaan ku qeyr qeyriyo ku baacsado magaalada dhexdeeda doonaysa ha ha may markuu xoogaa joogo oo meelaan u tageen reerkaagi furay manaagtii soo furay oo maxaad ku furtay ma ahayn dookhaygii bay noqon weyday dookhaygii bay noqon weyday 2 toddobaad keliya uu qabay dookhaygii bay nagu weyday waan soo furay هاي ما furtay ha furay awalna walaadaa guursaday haddana adigaa furay ما له هو laakiin ورقة ha u furay هاي laakiin waxaan aad la masayri weyday walle waxaad maagan tahay waxaad هاي soo waday webiga yaa wey buu leeyay halkan oo iga tirana iska noqoy هاي markuu noqday oo xoogaa maqnaa ayuu haddana maalintii dambe gabadh kale guursaday isla يلا gobolkii ha gabadh labaad اوكي gabadhii labaad markuu oo kale guursaday muusaani marka magagadii dumarku yaa meel uga dhacay ilaahay gabadhii labaad markuu guursaday ayuu yimi markaasaan ku dhaho ma guursatay haddana ha markaa intaan karay muxiidiin oo hinaasihii ahayn kari waaye baan isri ilaahay baa saaqada qore maraykankan iyo waxaanu kuu wadaba fuck off هاي waxa ku qaraxo warqadaada ka qaado markaasaan ku yidhi warqadaydii baan rabaa oo kuma rabo oo naagtaad guursatay musnaa maxaad la qaylinaysaad la buuqaysa naagtaas waan guursaday walow aanay dookhaygii ahayn qaali ma aha dookhaygii adiga gabadh kaa qurux badan ha caadi buu isagu marna caadi buu iska dhigay adiga gabadh kaa qurux badan oo waxaan ku yidhiyey kaa wanaagsan oo waxaan ku yidhiyey kaaga wanaagsan hehda weligay maba aragba mid kastaaba dookhayga ma aha dhibaatadaas ay haysataa هاي هذا كل ما قرصدي ما فرق كرايو هاي ها وان قرصدي تن لكن ما فرق كرايو حدير لكن قبضة تن طاقي جماعة واقرتي واحد سمعي سا ولي بدي تي ستحادي تعفرد ما أدو هل ميت بعد كغيرين سا أفر تبو قرصني يعني إذا هي بقيب مني نن أفر تبو كوف في لمبا أنا هاي لكن سين تاني هذا طاقي جماعة إيه واحد سمعي سا adigu gabadh ii soo daytay gabadh adigu فاضل gabdhaha saaxiibada ah gabadh yaro qurux badan sidaad oo kale هذا u قurux badan بس iiga soo day توصوات قاطي هاي
ها gabadh iga soo dayday qurux badan gabdhaha saaxiibada ay gabadh iga soo dayday waan gartay. anigoo buuqaya oo karaya oo madaxu 20 20 dambal ii qaybsan yahay ayaa ايه fiisahaygii soo ما في سايق سوا بحد الو فاطمة يا نرقاتش مرايكا ما كسو حد مرايكا انا كسو حد قبل دي نيجي نوات هرتو بانكو وان كان نيت جو اي ان كان نيت جو اي تضوا بلوت بان حتى ودان كمرايكا انك تشوغا اي جرين كارت كي بان قاتي اي صحيح سكول يد بان قرأي لغتي وان برتي ليسان كينا وان قاتي وان اسكو فيلان هاي سيدا عمر كان اوغا سو ديجي مرايكا كين اسكو فيلان هاي ايان ايه كوري كومان كابو kumana doonayo kumana rabo noloshaydana xaaraan baad ka tahay wuxuu yiri naagtiina way ku mahadsan tahay saddex laba kalena waan guursanayaa buu yiri waan kuu sheegay naagti horena way ku mahadsan tahay laba kalena waan guursanayaa buu yiri waan kuu sheegay waashimaana wuu ahaa maxay doon aniga kuu sheegay waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi noloshayda xaaraan baad kuma soo wuxuu yiri haa waad igu dan gaadhaysadee maraykankun baad rabtay inaad igu timaado awel bintaasaad rabtay marka muxuudiin uu sheekadu hadda halkaasi maraysaa gabadhaasi waxay leedahay talaan idinka rabaa timaad ka atayo ايوه horta waan isku filnaaday green cardki waan haystaa sharciga weynaa ma ahaana green cardki waan haystaa ilmahaygiina waan haystaa liisankiina waa qaatay umabaan fadhiisana markaan saa u imiba iskuulka horaan ka galay luqadiina waan bartay qof isku filan baan ahay hadda maanta hadduu halkaayga baxo laakiin xabad intaa la eeg oo amateeda uma hayo waxaan ku walaal ninkaaga hadduu ku keenay wuxuu guursanayaa guursada iskala joog waxa igu tiri xabad amateeda qofka amateed baa lagula joogaa ma hayo marka ay la soo taliya bay tiri